هدي بدو بحيا السبب اللي ماشي يداوا عيا وحا وكدع قداها مقالادة بوساسي حرونتا قبل كباري سيدا هواركان او نوغوسي قادا ديق دونو يوسف عبد الشيري شر جرايدو يقورو ويتكو قبتين حرونتا قبل كسيو ودجرا قدوميها قبل كباري يوسف محمد وعايس لدو يدوقا مقالادة بوساسو انجنر ياسين ميرا محمود ايه كاقاها اللين دعدوين كيساكا يقلبتا كدع عي مقالادة بوساسو يوغو كوه دي يي كوحو اي اوغو يارين قصوه ديال دنقار علينا كدن بيين ugu horeentii duqa magaalada Boosaaso engineer Yasiin Mire Maxamuud ayaa waxa ugu horeentii sheegay in dadka ku dhintay rabshadihi maanta ka dhacay magaalada ay ka dambeeyeen dadka shanayay gacmo shisheeye kuwaas oo dhaqaale la siiyay engineer Yasiin wuxuu sheegay in dadka wax ku noqday maanta ay yihiin 4 qof oo dhaawac ah oo laba kamid ah ay yihiin ciidamada amaanka labada kalena ay yihiin laba qof oo rayid ah dadadii maanta waxa sidoo kale ku dhintay sargaal uu sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada daraawishta ee Puntland ciidankuna waxa ay galeen guriga gudahiisi waxayna ka soo qabteen gaadiid iyo agab kale oo kuwa dagaalka ah sidoo kale waxa halka ku dhaawacmay hal ka tirsan maleeshiyaadki iyo laba askari oo boolis ah waa ay koobnayd sida awgeed waxaan u soo jeedinaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso inay ka waantoobaan ana ku kicinay sameeyaan mudaharaad waayo waxa uu yeelaya wax badan dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waais dhado ayaa geesisa sheegay inaysan dawlad ahaan marnaba u dulqaadan doonin wixii maanta dhacay oo kale isla markaana ay amniga magaalada gacan bira ku qaban doonaan dhado wuxuu sheegay in dawladdu iyo odayaasha ay ka wada hadleen wixii jira loona ogolaaday inay qoraal ku soo gudbiyaan si dawladdu ay u eegto waxyaabaha ay ka cabanayaan gudoomiyadu wuxuu sheegay in ciidamada amaanka ay gacanta ku dhigeen kooxo uu sheegay inay abaabulayeen dad doonayay inay dab qabatiyaan suuqa weyn ee magaalada Boosaaso gudoomiyaha gobolka Bari wuxuu dhinaca kale sheegay in kooxda falkan waday ay yihiin dad u hamuun qaba dhibaateynta shacabka isaga oo sheegay in muddo dheerna ay u digayeen taa hadaan dhaafo waxa kale oo ku xigtay koox la abaabulay oo sharwadayaashu ay abaabuleen oo waxay wataan baasiin iyo laytaro oo suuqa meynka ee ganacsiga reer Puntland uu yaallo maanta duurkiisa soo dhoobay kuwa qayb aanu ka haynaa waxay noo sheegeen ciddii waday iyo ciddii soo dirtay waxay noo sheegeen meesha laga soo abaabulay waxay noo sheegeen ujeedada ka dambeysay maxaa arrintaa u sameynayay dhacdadaas waxay sababtay in dad wax magaradi ay magaaladii muxuu ahayd ama laamiga ay gubaan oo taayiro laba meelood iyo waxa ay ku sideen waxaan se la yaabanahay shacabka reer Boosaaso aan muxuu ahayday aan aad uga la yaabay wadada laamiga ee la gubay inanka yiri taayirka ku riixay oo kan wax magaradka ayna xoogaa sunuuda ku siiyay in badani ay iska dhinac maraysay iyagoo og inaan laamiga samaysan karin qofna looga dulqaadan maayo noocu ahaado ama ilmo yar ha ahaado ama mid weyn ha ahaado ama mid muxuu ahayday shaar qabiil gashan ha ahaado ama koox ahaadeen qof barobartiga ummadda Soomaaliyeed ay leedahay halkan waxa weeye degmada Boosaaso inta ku nool male gobolka Bari male Puntland male Soomaali weyn baa muxuu ahayday wadada marta waxaa daliil u ah qasoodayaasha muddo muxuu ahayday bil iyo bara maalin walba waan u digaynay waa la hadalay ka baxaan niri waa maqli waayeen waxay u hamuuman yihiin inay shacabka dhibaateeyaan geesta kale gudoomiyaha ayaa su'aalo dhowr ah uga jawaabay saxaafadda kuwaas oo ku saabsanaa dhacdadii maanta dhacday dadka aan raadinayno magacyadooda si aynu nooga waxaan rabnaa inaanu koobno tiraanu siinayna dadka aan raadinayno waa lix qof laakiin magacyo iyo mansab ay leeyihiin midna ayna siin maayo maya waxyaalaha muxuu ahayday anagu qofna ma sharaysano qofna hubka dhigis kuma samayn galan waxa weeye nin mas-uul ahaa ninkii aan kursigan ka bedelay buu ahaa waxa weeye dalka iyo dadka uga soo shaqeeyay wuxuu xaq u leeyahay in muxuu ahayday wiil ama laba ama saddex ay ilaaliso waxa weeye shaqadu soo qabtay baa muxuu ahayday taa u banaynaysa laakiin dee markuu ka badiyo oo in ka badan uu qaato markii muxuu ahayday aanu aragno shirar iyo muxuu ahayday wax nagu lidiya qasab waxa weeye inaan sharafti iyo karaamadii uu gudoomiye iga horreeya lahaa inay uluusan yeelan waanu la hadalay cid baanu u diray
دور جيرو هرم هايدي بيرسونال انا ولا هذا لي dadada maanta ka dhacday magaalada ayaa sababtay inay xiranto isku socodkii magaalada boosaaso gaadiidka iyo shacabka wadada ugu muhiimsan magaalada waxaana caawa magaalada lagu arkaya ciidamada amniga oo ku sugan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada guud ahaan ilaa haddana ma jirro wax wara oo laga hayo dhinaca kale ay dawladdu maanta weerartay kuwaas oo aan ilaa hadda loogeyn meel ay jaan iyo cirib dhigeen yusuf abdishir wararka SBC boosaaso